qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee ciid carafo. Dadweyne ka kala yimid qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa farxadda waxay la wadaageen ehelkooda iyo asxaabtooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyagoo iskugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda carafo. Si aan farxadda ciidda ula wadaagno dadweynaha ku dhaqan Muqdisho ayaa magarafoonka TV-ga Shaweele la dhex qaaday iyagoo ka hadlaya dareenkooda. Baan maanta u faraxsanahay alxamdulillah. Maanta oo ah maalinta koowaad ee maalinta ciidul adxa, aad baan dadweynaha muslimiinta khaasatan reer Muqdisho waxaan kula ciideysanaynaa masaajidka isbaysiga islaamka ee magaalada Muqdisho. Maasha allah, farxadda iyo damaashaadka ciidda aad baan ula wadaagaynaa shacabka muslimiinta meel walba ay joogaan. Aad iyo aad u mahadsantaa. Marka hore magacaygu waa Cabdimajiid Xasan Iloole. Runtii aad baan u faraxsanahay. Muddo 3 sano iyo bar camala waddanka ka maqnaa, waxaan joogay waddanka Bangladesh meeshaas ku iiday. Marka mas-uuliyiinta ugu horreeya madaxweynaha Farmaajo, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la iido. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kullu cam wa antum biqir. Dhowo, marka hore eedeedan maasantin bahda Shabeelle TV. Magaaga ayaan ku bilaabo waa Sid Cali Sheekh Cabdi Isaaq Lankasow Ciblaawe. Maybaa ka iideysay geega ku tukuday masaajid isbaxaysiga. Maybaana ku kooyay degmada Dharkeenley oo aan ku tukuday masaajid isbaxaysiga. Ciidun iyo ciidi hor la dhaafay masaajidkan ku tukuday, laakiin farq weyn aan dhahay. Farqaas aan dhahay mahaytay iidi hadda la dhaafi waa masaajidka nabadahan kutukuni nkooyni hangalne, laakiin hadda masaajidka dhan mahangalne banaanka kutukuni. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum biqeer. Shacabka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaagu ku bilaa? Magacii waa Xasan Cismaan Xasan Kaafi. Waxaan ka imaaday degmada Ludaagga, xaafadda Baarwax. Waxaan soo maray wada aad u dheer oo waxaan intaas soo maray inaan masjidka isbaysiga ku dukado ay ku dukanayaan madaxdeena kala duwan, ugu horreeya is-wasaaraha dalka Soomaaliya, guddoomiyihii aqalka sare iyo golaha baarlamaanka, xildhibaano badan iyo wasiiro badan. Saas darteed ayaan ugu soo gudbay masjidka isbaysiga iyo bulsho badan oo Soomaali. Waa dhowaa magacay masjidka Cismaan waa. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa dhahaa kullu cam wa antum biqeer, taqabbalallahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Ciidul caafiya. Gobollada dalka iyo caasimada magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidda carafo. Maanta ayaa ah maalinta koowaad ee ciidda carafo. Umuqir Awkar Cumar, Shabeelle TV, Muqdisho TV.